halkan waa halka aan ku soo saaro barnaamijka la hadal dhaqtarka ee raraya iyo TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkii mar ayaan soo saaraa barnaamijkan. Waxaan barnaamijkan uga gol lahayn markii aan aasaasaynay in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ay ka faa'iidaan. Weliba barnaamijku wuxuu dhaxalreeb u noqdaa da'yar tacliinta caafimaadka daraasaysa. Dhaqaatiirta ayaan ku casuunaa, bulshada Soomaaliyeedna talooyin caafimaad iyo cilmi ayay halkan uga gudbiyaan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, alxamdulilah, tuma salaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii aad aan ugu dhowahay, farxad weynayna ii tahay inaan maanta ka hadlo barnaamijka caafimaadka ee TV-ga iyo Radio Shabeelle oo muhiimna u ah in bulshada mar walba oo loo baahan yahay ama cuduro dadka ay inta badan ka cabaadaan, weliba cudurada mararka qaarkood aan ka hadalnana ay muhiim u tahay bulshada maadaama ay mar walba taagan yihiin dhibaato bulshada ay ka cabanayso iyo sidii ay talooyin caafimaad ay uga heli lahaayeen barnaamijka waqtiga u socda. Maxamed, aad maanta waa 13 Maarso oo ah maalintii aynu bilownay barnaamijkan inaynu ka baahino TV-ga Shabeelle xaruntiisa magaalada Muqdisho. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, daawadayaal ku soo dhawaada. Sanad ayuu jirsaday. Aasaaska barnaamij walba ee ay warbaahinu bilowdo waxa uu leeyahay hadaf ama meel loogala jeedo inuu wax ka taro. Barnaamijka La Hadal Dhaqtarka ee raraya TV-ga Shabeelle oo maanta sala tirsaday waxa uu ujeedadiisu ay ahayd in bulshada Soomaaliyeed loogu baahiyo xaaladaha caafimaad ay u baahan yihiin in laga tala siiyo. Bulshada inoogu xiran weydiimaha ay qabaan hoos ayay inoogu reebi karaan. Dhaqtarka ayaan hor dhigi doonaa, toosna waad uga qayb qaadan kartaa barnaamijka oo soo gelaya habeenka Jimca ay baxayso Sabtina soo gelayo kowda iyo barka fiidnimo. Isugu imaanayo goobihii oo dhibaato weyn ka jirto, maxaa yeelay dadkii ma kala fogaanayaan, marmar ma aaminsana, suuqyadu waa isku jiirayaa, waa laga buuxaa, caruurtii la wadaayaa, dadkii waaweynaaya la wadaayaa, dadkii dhaxaadka ahaya socda. Intaasoo dhan waxaa waxyaabo saacidaya si fiditaanka cudurkan halista wadanka. Walaal, waxaan ka soo hadlaa meel baadiye ah, meel baadiye aan kasoo hadlaa Shabeelle, aan fiirsadaa doctorka su-aalna ku jawaabaa. Waa ku gartay, haye su-aashaada. Walaal, su-aasheedu waa waaye, khayr allah ku siiyo. Waxaan qabaa bawaasiirka wadada ii sheegay, dhabarkana waa ay xanuunaa, meesha sacaarada agteedana nabarkin yar baan halata. Walaal, dadkana waa ka shiinahaa inaan u sheegto, markana doctorka waxuu igula talilayaan rabaa bidin illahi kariim. Sigaarka waa inuu ka fogaadaa, marka waa inuu daawada dhakhtarka u soo qoray. Hadduu nooca koowaad yahay oo dhalinyar yahay, insulin daawo yaraa la isticmaalaa oo qofka la duro garbaha iyo murqaha iyo qofka la tababaro inuu insulinkaas waxaa arkaysaa dadkii uu baxayo soconhayo meelo isugu tegahayo aan u ogaansan wax loo baahan yahay maaha, maxaa yeelay naftaadi aad khatar gelinay naf lama arin uma joogi karno, mama joogi karnaba ta kale. Waxaa jira dad qootul daruurigooda maalinla ku xiran yahay oo shaqo aadaya, kaas haddaadna guriga joog waa inaad wax siin kartid. Barnaamijka waxaynu ku casuunay oo aan soo horfadhiisanay bulshada Soomaaliyeed ku taxan raraya TV-ga Shabeelle, dhaqaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu magacaweyn iyo inta tacliinta u saaxiibka ah. Wadnaha howlgab yaha marar qaar waa soo gashaa oo beer xanuunka waxa keeni kara waxay tahay qofka inuu beerka xanuuno, macnaha qaasta haddee tahay qaybta midigta wadnaha haddii uu minaa waxaa la leeyahay dhiiggii kusoo noqonahay minaa bareshaka cufka ka bato inuu jirka dib ugu celiyo meelaha uu dhiiggaas ku aruurayana waxaa ka mid ah beerka laftigiisa iyo mindhicirada qaybaha gudaha. Haddii ay awoodo bishii hal mar inay dhakhtar u tagto, saddexda bil ugu horeyso ilaa iyo toni, saddexda bil ugu horeyso hal mar way tagi kartaa caadi waaye, saddexda bil dhexe hal mar laba mar waxay awoodo, laakiin saddexda bil dambe in uu maxaa la markii uu dhammaadka usoo dhow yahay in dhakhtarka ila socoto laba isbuuc kadib. Waxaa igu yaabanayd qof la keenay kooma qaba, kooma ku jira, xaalad ku jira, xaalad kooma ku jira oo sokortiis aad u badan tahay oo isaga ugaalkiis u maqan yahay. Marka la keenay isbitaalka aan idhi qofkan xaaladiis waa saas, kooma ku jira, waa sokortaan yeeshay, sokortiisa kacsan. Markaasaa la yidhi ninkan waxaas dhan ruuxaan iyo jiniba maba aaminsana in ninkan waxa hayo. Tan looga yaabadneed waxay dhaheen sheekada aad wadaan anigi sheekadnaa ma fahmayso, sokortaas
waxa asyeegaysan maana anaga oo ka seenay waxaan waxa een cid ka adag aan garanayn anaga haye marka waa een magnaashaa waxaas waxa u keenay waa jin haye hadii gabadh kaliyada istaabayso seegan aysan uusan daawaysnayn si kasta isku daawayso ama si kasta yani nadaafad ugu dadaasho cudurku uu ku dhacaya sababtoo ah seegeedii qabo xanuunkan waa xanuun hebel difaac buu ka gelayaa wuu weeraraya haddii uu bahalka isoo bedelay new type kale oo mutation u qaatay waxaa laga yaabaa inaanu aqoonsan jirkii waanu ka saameyn badanayaa kii hore wuxuu naga saameyn badanayaa fiditaankiisuna ka badanaya des ratekiisuna ka badanaya khatartiisuna ka badantay khatartii intii hore dhaqaanay dadka westernka 800 dhowa xanuunka ay dareemaan marka waxa waaye soomaaliya waxa waaye waa dareemi kartaa iyadana meesha ay ku jiri karto marka dhabar xanuunku waa xaddi taagan waa arrin aad ay dadku usoo weydiiyaan waa arrin dhakhtaro dhan ay weydiiyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa TV-ga Shabeelle iyo idaacadda Shabeelle oo maantay booqasho noogu imaadeen isbitaalka Daarussalaam ee degmada Yaaqshiid qaasada xaafadda Daarussalaam ee ku cusub magaalada Muqdisho waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa TV-ga iyo booqashada ay noo soo sameeyeen iyo walaalaha nooga imaadeen TV-ga Shabeelle iyo idaacaddiisa isbitaalku mar walba waa in soo dhaweynaya dhakhtarkana maanta shaqada uu ka hadlay iyo hawsha uu qabtay waa wax aad iyo aad loogu baahnaa ka maamulka Daarussalaam anoo ka wakiil ah waxaan aad iyo aad kugu mahadcelinaynaa booqashadiina iyo qiimaha mataqaana iyo qadarinta aad noo sameydeen waana kaga mahadcelinaynaa insha allah wada shaqayn wacan unbaana dhexmari doonta waana soo dhaweynaynaa mar kale insha allah bidnaha lkarim waxaan kula talinaa inay 3 bilood ama 6 bilood qof isbaaro oo xaaladiisa caafimaad wax ku ogaado check up iska sameeyo marka la xiriiro mustaqbal hadda waxaanu rabnaa in diabetic center la sameeyo u gaar ah hospital ayaan ku talinaynaa haddii waqtiga noo saamo ha ilaahay inuu raalli ka noqdo. Aad ayaan mahadsan tahay Victoria oo kaga mahadcelinayna waqtiga aad aad mahadsan tahay walaal waa sharafteen waana ku mahadsanteen inaad ii ogolaateen inaan bulshadii Soomaaliyeed runtii wax ka maqnaa la wadaago adigaa mahadsan waxaan kaloo halka dhihi lahaa asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ku nooshiin waa mahadsan tahay maadaama aan ogsoonnahay xaaladda caafimaad ee waddankeena inay iska liidato balse annagu ka Shabeelle ahaanaynu u istaagnay inaan bulshada u soo baahino xoogo badan oo ku saabsan xagga talooyinka caafimaadka haddaba daawade maxay tahay talada aad inagu biirinaysid fadlan ra'yigaaga inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga ama inagala soo xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda mahadsan idin Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet